وفتي وجمعنا وزير كوزارة الجديد كي يهرب من تشتت كسومالي لأن يسوع قاري حروت مقال ما تدق قبل كسنة على عرقابه وحنا وفتي وزير كوهرنا يقار كم ذا علما نضع قلها وكل ذا وقابل سن إذا أنت هند ذا قرن كام وحنا وشتت كذا الصعداء كذا نسل كوه يجي هنا يقار نسلم مركزنا إن ديا إن هالك أيام رئيسه مشروع أو قبل لنا كسوة سومالي لأن كاسيو أو تدا يسوع ده قبل الله السنة عجية تقدر وحنا مركز مقال ذا عرقابه يسوع قاري وفتي هسي كل الله قاتين مزولين تمام ملك قبل كسنة كل كاسي كدبنا وحور باين الله عليه ما يركض ما ذا عرقابه إسماعيل حاجنور يحل ما نظر قلها هو كل ذوق بلسان وبقى الكلام أنت عن تذكرن كاه يبرز سابك قبل كسنة محمد أحمد عالم تيم برو إن الحقوق النقدان إن وحقبت كي مهلك مريو شيك استبا وانو بحنا نوي ما دان رنتي إذا يبان ما هذينا لنا وهم ما هذنا قلنا وبشجع وشيرك وكامنين وشيرك ومركز صدحات وإرجابي ما هذا بدل أجرنا في مهول يو حقبت waxaa ku noqday uu muqta indhaha idil macallina wakiilada madaxda wakiilada ee maraya halkan xildhibaanada indhiina ku arkay wadada ilaash marash tuudi yadaar bay ku timi anagu waxa ku mahadnaqayna insha Allah inay dhamaatsan wa rajaynayna anaga jidadeedu waxay ahayd inaan soo eegno oo aan hubino sidii sharciga ay dee process ka nidaamka dastuurka u qorayo inaan aan daba galno dawladda iyo shaqada halkan ka socota ee wadadan argaabo waa runkar waa mashruucii ugu weynaa ee la qabtay Soomaaliland intii jirtay ee aynu qabsanay oo gacmaheena ku qabsanay een inaanu hubino oo aanu daba galno sida uu soconayo hawshiisu halkay marayso waxa la qabtay isla markaana aan la wadaagno oo aan bixino bulshada gaarsiino halka wax marayaan wax badan waan soo aragnay si fiican bay ilaa hadda u soconaysaa waana ku hambalyeynaynaa dadaalka uu wasiirku sameeyay iyo xukuumaduba waayo gacmo wada jirba wax ku gooyaan wadadana waxay anfacaysaa heer ceer gaaba si kasta ayaa haataba gobolkeena kor buu soo qaadmayaa gobolkeena haduu marar badan godoon aha maanta godoonka uu ka baxayaa marka wax loo baahan yahay markii hore wadada dardar fiican bay ku timi oo gudi aad iyo aad activity u leeyahay ka hawlgashay sidii hore inay uga hawlgalaan dadku voluntary inay ku shaqeeyaan oo iska wax u qabsho sometime ay tagaan si hawshu ay noogu dhamaato meeshana inaga anfacaysaa kulliinaga ay aad iyo aad ino anfacaysaa gobol ahaan ku mahadsantiin imaatinkiina gaar ahaan cabdullaahi oo nagu soo noqnooday waxaanu la nagu siir waxqabadkaagina waanu aragnay waxtarkaagina waanu soo gaadhay cagtana ha naga qaadi maanu kulannay waxay raaca maanta gobolka howlo balbaalan baa ka socda ardaydii shaqa qaranka halkan baa lagu rutisagaynayaa oo diiwaangelintoodii baa noo socotaa waxa noo dheer hay-adda shaqaalaha iyo konton shaqaala ah noo soo boobtay waanu yanay imankay itixaan tartan u gelayno alcaafiyatu shaqal qaliil siyar siyar baad mooday in markaa horumarka yagi uu soo dhaqaaqayo wasiirka hawshoodii waan iska wareysanay way noo warrameen war waxaanu haynay anana u sheegnay in kulli baasha cabashada leedahay gunnimo midhan bay keentaa hadda mar walba cabasho uun dhibaatay leedahay waanu ka soo dhaweynay cabashada lafteedu iminka badin mayne waxbaanu idin la boobaynaa imika gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Cabdullaahi Abukar Cismaan dad baan ugu faraxsanahay inaan idin imaadno maanta markii saddexaad gobolka Sanaag waxaan jeclahay safarka iyaguna waa laba ujeedoon buu lahaa jeedada koowaad waxay ahayd waxayna la socda gudidii golaha baarlamaanka oo qaabilsanaa hantida qaranka dabagalka hantida qaranka oo jeclaa inay arkaan mashruucan ugu ballaaran Soomaaliland laga wado xog ay ka helaan maadaama wasiiradu ay yihiin accountable amba ay la xisaabtamaan baarlamaanku ujeedada labaadna waxa ay inaannu mashruuca socda aanu dardar gelino annagoo jecel runtii sidaa u sheegeen xildhibaanadu iyo madaxda gobolka iyo degmaduba inaannu sanadka 2019 dabeeqadiisa mashruucaasi naga soo dhamaado midna waxaan uga martinaa reer ceergaabo ereygaar wax jiray guddida la shaqeysa wadada oo 13 xubnood ahaa oo gudoomiyaha degmadu ka mid ahaa runtii imika muddada sanadka gacanta dawladdu bay ku socotay marka laga tago laba kaalmo oo naga soo gaaray hablaha elefayn iyo hablaha reer ingiriisa naga soo gaaray waxa waxaan jeclaan lahayn ee sidaad loola shaqeyn jiray mashruuca wadada ergaabo reer sanaa loola shaqeyn jireen si la mid ah inoo la shaqeeyaan xoolii baan iska sugeynaa geeli baan iska sugeeyaa activity ka sugeeya Barxad Maxamuud Geedi Bulsho TV magaalada Ceergaabo.